asalaamu calaykum axmatuahi tacaabarkaatukutiadyaal meelkasta oo dunida inagala socotaan waa galoonimo talaadaha bisha oktoobarnawaa sanada aa ku yar qodobadod barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah xogaha ka imaanaya magaalada ceergaabo ee xarunta gobolka sanaag aya waxay sheegayaan in halkaasi uu dil ka dhacay askari ayaa dil geysta ee laleey kadibna waa uu baxsaday ciidamada ammaanka ee magaalada ceergaabo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay guud ahaanba bilaabeen inay sugaan amniga magaalada ceergaabo iyo waliba gobolka sanaag oo dhan waxaana wararku ay talamayaan inuu socdo shirqool weyn oo la doonayo in doorashooyinka somalilan markaasi lagu khal khalgeliyo hadda waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan shirqoolka ka socda gobolka sanaag iyo arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi magaalada ceergaabo ka bilowday ayaan soo qaadan doonaa iyo askarigan dilka geystay halka uu u baxsaday iyo weliba ciidamada ammaanka ee somalilan tira badan oo ka mid ah oo ay wararku tilmaamayaan in gobolka sanaag ay joogaan xilligan si ay uga qayb qaataan in gobolkaasi iyo gobolada bariga somalilan o dhan ba markaasi la sugo ammaankooda isla markaana laga hortago in doorashooyinka somalilan la khal khal geliyo dhinaca kale rer-wasaaraha waddanka etoobiya abiy axmed ayaa isaguna maanta afka furtay waxaana uu ka hadlay markaasi heshiiskii somalilan ay la gaadheen abiy axmed waxa uu sheegay in ay guud ahaanba dowladda etoobiya khasab ku tahay inay gaadho badacas waxaana isagoo la hadlaya markaasi xubno ka mid a xisbigiisa uu sheegay in dowladda itiobiya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fushay inay gaadho biyaha badda cas oo marin muhiima u ah markaasi dowladda dalkaasi etoobiya waa sialka u dhigay markaasi abiy axmed arrinkan ayaa kusoo beegmaya xili dowladda soomaaliya ay ku adkaysanayso in ciidamada etoobiya laga saaro guud ahaanba howlgalka cusub ee soomaaliya ka bilaaban doona islamarkaana ay dowladda etoobiya lafteedu ay isku dayeyso inay waddamada caalamka ka dhaadhiciso ama waddamada maraykanka iyo qaramada midoobey golaheeda ammaankaba ay ka dhaadhiciso in howlgalka cusub ee soomaaliya ka bilaaban doona haddii aanay etoobiya kamid noqonin in geeska afrika uu geli doono khal khal iyo waliba amni darro midda haatan haysata mid ka weyn guud ahaan waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladaha soomaaliya iyo itoobiya meel aad u adag ay isla marayaan dowladda itoobiya biaxmed hadalka maanta ka soo yeedhay iyo waxa uu ga dhigan yahay soomaaliya iyo wasiirka difaaca ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo isaguna markaasi ka hadlay dowladda itoobiya inay xadgudub weyn wado oo ay doonayso inay si khasaba ugu biirto howlgalka cusub ee soomaaliya ka bilaaban doona iyo xogeeyaha guudiga qaramada midoobey antonio guteres oo sheegay in la qaadi doono tallaabo adag si loo soo afjara markaasi colaada ka taagan bariga dhexe daba maxay tahay tallaabada ay qorsheynaysa qaramada midoobay ee laga qaadi doono bariga dhexe si markaasi loo soo afjaro colaada iyo dhiigga halkaasi ku daadanaya qoobqaaayd barnaamijku maqli doontaan saial soo dhowaada aan ku bilowne waxaa laga soo sheegayaa xiisad xoogan gobolka sanaag gaarahaan magaalada ceer gaabo ayaa sacadihii ugu dambeeyey waxay wararku tilmaamayaan inuu dil ka dhacay islamarkaana uu geystay askari waxaana wararkuay intaasi ku darayaan in uu baxsaday markaa ninkii dil ka geystay waxa ay sidoo kale warar ku tilmaamayaan in guud ahaanba ay socdaan olole xoogan oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo in doorashooyin markaasi nabdoon oo xasiloon ay ka dhacaan gobolka sanaag iyo magaalada ceergaababa waxaana ay sidoo kale wararku tilmaamayaan in guud ahaanba aada loo dhibsanaya xilligan howlaha markaasi bogaadinta mudan ee gudaha somalilan ka soconaya iyo ololaha doorashada sida ay u socdaan iyo wax walba markaasi xilligan sidaay somalilan isugu aadan yihiin waxaana ay sidoo kale somalilan horeba u sheegtay in goboladaasi ay yihiin gobola markaasi rerzona oo loo baahanyay markaasi in ciidamo fara badan iyo sidoo kale dadaal badan la geliyo si doorashooyinku ay ugu dhacaan qaab nabdoon islamarkaana ay guud ahaanba somalilan ugu guulaysato hadafka weyn ee xilligan la doonayo in doorashooyin markaasi ay ka dhacaan somalilan doorashooyinkaasi oo ah kuwo caalamku uu aada indhaha ugu hayo

u muuqda markaasi inay yihiin dad bisil oo aada markaasi u nabad jecel taasi oo keentay in guud ahaanba ay iska soo gabagabeeyaan xiisad xoogan oo markaasi loo soo waaridayey la doonayna in magaalada lagu kala tago guud ahaan haddaba haatan waxay wararku tilmaamayaan in ceer gaabo aan cabsi looga qabin in gudaheeda markaasi u khal khal ka dhaco balse qeybo ka mid a markaasi deegaanada ee xukunto ee gobolka sanaag la isku dayayo in ay doorashooyinka markaasi ay khal khal galaan somalilan hore ayay ugu diyaargarooday sida wararku tilmaamayaan in markaasi goboladaasi oo dhan ay ciidamo dheeraada la geeyo islamarkaana xooga ugu badan ama juhdiga ugu badan la geliyo in deegaanadaasi ay doorasho nafdoon ka dhacdo wararku qaar waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay somalilan isku diyaarinayso in sanaadiiqdii iyo howlihii markaasi codadka iyo guddiga doorashooyinka dharaaqidoodii kala duwanaa ay ka socdaan deegaano aada u fog fog oo xitaa qaarkood ayna doorasho weligeed somalilan ku qabanin oo gobolka sanaag markaasi ka tirsan ilaa iyo gobolka baran oo markaa dhanka maamulka puntland a waxaana xugu ay tallaamayan ina dad badan oo markaasi aada xilligan somalilan doonaya in ay waxula qaybsadaan ay deegaanadaasi joogaan oo ay ku qanacsan yihiin somalilan haddaba arrimahaasi oo dhan si markaasi loo khalkhalgeliyo ayaa laisku <laughs> dayaya in wax walba markaasi la hadleeyo doorashooyinkana markaasi laga dhigo kuwo somalilan aynan hadafka ay leedahay markaa aynan ka gaadhin osomalilan waxaa lagu ammaanayay in meel aan waxba ka jirin oo gudahaanba gobolka geeska africawayaab a suurtagal ka ahayn xitaa abaatanka sano ee soo socda ina doorashooyin nooc hatsomlla abans ale in ka dhacaan goblageska araagu tilmaamyihiin kuwo aad u yar oo boqolkib markaasaaan ka hooseysuurtgalmamwwmar ka daaan gobolka geeska arisomalilawaa arin aad u weynarin markaasubaahan dadal dheeraad in la geliyo imaraindha dheeradloyesoa war tamayan in magaalada ceergaabo haatan ay kusugan yihiin oo xiisadii hore ee magaaladaasi ka bilaabatayba la geeyey halkaasi aadna markaasi ay u feejigan yihiin oo ay doonayaan in guud ahaanbaaynan kusoo noqonin xiisadii la dhammeeyey ee magaaladaasi ceergaabo in markale markaaana dib loosoo kcin dhinaca kale aar waddanka etoobiya abiy axmed ayaa mar kale afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladaha markaasi gobolka ka taagan waxaana waabiy axmed ku adkaystay arimihii markaa la filayay in dowlada etoobiya a aad markaas ay ugu dhegan tahay rerwsare abiy axmed waxa uu sheegay in ethoobiya ay waddo kasta u mareyso si ay u hesho markaasi marin badeed ama ay u gaadho badacs waxu u sheegay abiy axmed inay juhdi badan geliyeen si dowladda ethoobiya ay uga midha dhaliso hadafkaasi weyn oo muddo dheer ay ku soo taameysay dowladda dalkaasi etoobiya waa sidoo adalka u dhigay markaasirerwasaara dalkaasi itoobia abiy axmed waxaa <USIVES> naga go-an inaan helno marinka ca badda cas riyadu ma ahan wax markiiba la helo laakiin waa in la rumeeyaa rabitaankeenna ku aadan baddacas annaga ayaa bilownay haddana waan dhamaystiri doonaa ayuu yidi gud ahaanba taasi oo kadhigan in heshiiskii somalila etobia dhexmaray abiyam markale kadhawaajinayo inuu fuli doono iyadoo maalmahan aad markaaslasula dhexmarayay in dowlada somaalia ay mee adagska taagtay in cdmakmid ndawgubibsomaaa lada tobia aad mrkaas logu dirinayoag s wgagmi oismga markaasi uu ku soo aadayaa wakhtigaasi oo dowladda ethoobiya inay si cad oo publig abiy axmed uu u sheego in heshiiskaasi uu fulayo

la filayo in ethoobiya shuruud looga dhigi karayo oo heshiiskaasi uu uh, haatan okay, ka warsugayo oo keliya doorashooyinka somalilan ka socda iyo waxa kasoo bixi doonaa iyo weliba cidda markaasi ay dowlada etoobiya lasii ambaqaadi doonto guud ahaanba heshiiskaasi ay somalilan la gaadhay sanadkan bilowgiisii akhyaarta sharaftaeaigla socototaniykulanti dambeabad